waxaan halkan ka salaamayaa xaaskayga lafti galab Nacima Diamond. Todobaadkii ayuu soo xasuusay Nacima Jokern, waxaanu salaanteed ku soo koobay ilbiriqsi, waxaanu yidhi Nacima Diamond baan salaamayaa. Ma sideedaadka waxa halkay ka carootay Nacima Jokern ee aad ka salaamaya carruurtayda hooyadeed, isagoo weliba uu abtiriyay xaaskiisii hore yidhi waxaan salaamayaa Nacima Cabdi. Carruurtayda iyo hooyadood Nacima Cabdi Gurey ayada waxaan sii raaciyay Nacima Cabdi Gurey waa xaaskaygu hore, mar waa walaashay, marna waa beesaarima uu yaryahay, iyo Nacima Cabdi Gurey oo maay xaaskaygu hore, marna walaashay oo marna my best friend. I love you. Intaa markuu yidhi waxa uu sii raaciyay inuu carruurtiisa usoo rari doono magaalada Jigjiga oo waliba imika aqal uga kareeyay haddii aan nabadnahay insha allah. By the way, carruurta Jigjigan ayagana soo dejinayaa, waana ka wada hadalnay, gurigoodina waa diyaar insha allah. Midna aan ku jilciye carruurta iyo xaaskiisii hore way wada socdaan, oo micnaheedu waxay noqonaysaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada waa muuqaal xasaasiya, waxaan idhaahdaa war Nacima Jokern maxaa ku kalifay inay reerka ogaadeen ee u hiriya caayudo ballan iyo axdi ku qaaday kuwa calanka ogaadeen u xiranyo isfaraynaya inaan soo dhigo tiktokgeyga, taasaa ballan iyo axdigu ah. Waxaan idhaahdaa war Nacima Jokern maxaa ku kalifay inay ogaadeen oo daarad ugu geesisan ay tiraahdo waa fulay billaahi iyo tollaahi, teeda kaleeto gabayba ogaadeen waa gabyaa, ree cabdulla gabay bay yaqaanaan. Sababta gabayga idin barta ma taqaanaa? Fulayaad ahaydeen maayaa, raggii weysha loogu xira geedkaad ahaydeen marka dagaalka la aadayo. Waxaan isweydiinayay war Nacima Jokern maxaa ku kalifay inay Sayid Cabdulla Xasan ku sheegto khaliis. Subxaanallah, ninkaasna huraale Cali Jaamac iyo holoq dameer baa leh, gusaska ragguu ka gabi jiray Sayid Maxamed Cabdulla Xasan. Khaniis buu aanaad ku sheegay, gusaska ragga buu ka gabi jiray. Arrimo badan baan isweydiinay, xalkay sabtu ka qulusan tahay iyo waxa cilladan ku xajiciyay ma garanaysaa, na waan soo helay. Waxaan ahay CID-da aaladda YouTube-ka ama social media-ha. Waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka laygii saarto, sidoo kalena haddaad igu cusub tahay inaad subscribe saarto, gambaleelkana aad furato, muuqaalkana dhamaystiro. Markaad dhamaysta, kabacdi kumatigaaga la wadaag. Nacima Jokern waxay aad uga damqatay ammaan u kala dullacay xaaskiisii hore ilka case, sidoo kale waxay aad uga damqatay ilka case u wareegaya Jigjigo weliba degaya Mareykanka baan ku soo noqonay. Sidoo kale waxay aad uga carootay ilka case oo guriga kireeyay carruurtiisa iyo xaaskiisii hore magaalada Jigjigo. Arrimo badan baa isbarkan oo aan maanta idin bidaabinayaa. Sidoo kale waxay aad uga carootay ilka caso barnaamijka ciidda dad fara badan ka horreysiya Nacima Jokern oo salaami u waayayba. Ilka case barnaamijkii ciidda bandhiga ciidda ee ciiddan aynu ku jirno oo uu TV-ga Soomaali Galbeed ee Jigjiga ku qabtay, hal su-aal baa la weydiiyey markii barnaamijku dhammaaday. Waxaa la yidhi chaniska adigoo ka faa'iidaysanaya adoo ka faa'iidaysanaya ilka casow, bal halkan yaad salaam uga jeedin lahayd? Markii ugu horreysay hooyadii buu salaamay. Waxaan halkan ka salaamayaa number one hooyadii macaan oo ku sugan hadda dalka Mareykanka. Waxaan leeyahay hooyo macaan, I love you so much. Heesti hooye. Mar labaad kii aabihii buu salaamay. Number two-na waxaan salaamayaa aabbahay macaan, aabba Cabdiqaadir Dhuuhire, I love you aabbe. Mar saddexaadka wuxuu salaamay team Kaasow meel kasta adduunka ka joogaan. Waxaan halkan ka salaamayaa team Kaasow dhammaan meel walba ay joogaan adduunka afartiisa dacal, hebel iyo hebel ay masoo ku. Mar afraadda wuxuu salaamay
مصطفى عكتر مدحوينها الصومالي قلبين الشرطة بضن له وحان هل كان كسلامة قلت مدحوينها مدحوينها شنط الصومالي وان لي مدحوينها شنط الصومالي وان وقعنا مدحوين مصطفى محمد عمر وحان لي هذه آد بن خوصة مرشناته وفي السلامي قولت عصم ما بيت برادر بيل مولاكي اوكوين بيه ما قراني وحان سي قولي عسين وصلامي قولت عصم my big brother my big brother قولي عصوبي ولا شيء عزيز أيضا وحلاي هدي مر لحاتك مركو سلامتي في صورنا ما يستي ولي بدتك وتشعلا إيه وتشعلا إنه بدتك أبوه الرئيسيو وحى السلامي كبرني وريا هاي وهور فردي داي ومجي عند اللي يراه ده وريا عزيز أو ولي بقول شيء إنه تاجر تاجر ويا هاي ولا شيء عزيز أيضا وحلاي هدي كل الدكان كنا بوان باكت هاي een waliba markii aan hadda mareekanka joog aad baan ku taageeray jiray marka soo gashay asiyaan wala to aan dii jiray marka aad iyo aad baan islaamayaa een murtadowaadkii ayuu soo xasuusay naciima joker waxaan u salaanteed ku soo koobay il prixi waxaan u yiri naciima dheema baa salaamayaa markiiba xufku ku dhaafay waxaan halkan ka salaamayaa xaaskayga lafti galab naciima dayman een مسجداتك وحالك كعروتي نعيمة شوكر اياد بس لحان عرضيه حالك اياد وعروتي نعيمة شوكر وولبا وكل رفتي وحاول يولي مسجداتك وحا السلام اياه ان عرورتي دا وحانك لحالك السلام اياه عرورتي دا ايا هوية دوت سيدوك لن وحا السلام اياه عرورتي دا هوية دا اساق وولبا وقاب تريحة سكيسي هورو يولي وحا السلام اياه نعيمة عبدي قوليد قولي aya arurteeda iyo hooyadood ee Naciima Cabdi Guree ayadana Ilaahay amarku isku magac respect sadana magac arurteeda I love you all Saajid ugu horeeyay saahim ku xigo saari ma weeriyay hadda ogsoono Naciima Chokar iyada waxa weeri Naciima dhayma ba salaam iyo hadal kale ma oran u dhaafay marka haaskiisi hore uu abtiriyay waliba inta ka dambe horena wuxuu yiri I love عرورتيدا وحاو سير رعيي نعيمة عبد القري وحاس كي يقول هوريه مروا ورا شيء مروا بيست فريد كي يقول هوريه وحا عرورتيدا I love you all ساجد اوغو هوريه ساهم كوحيقو ساري موير ياي يا نعيمة عبد القري وما حاس كي يقول هوريه مرنا ورا شيء ومرنا my best friend I love you all ان شاء الله بإذن الله كريم انت مكو يري waxa uu sii raaciyay inuu arurtiisa u soo rar doono magaalada jigjiga oo waliba imika aqal uga kareeyay wallahi bismillaah kariim hadii aan nabadnaayo insha Allah by the way arurta jigjiga ayagana soo dejinaya wana ka wada hadalnay gurigoodina waa diyaar insha Allah aad iyo aad minna ku jilciye arurta iyo haaskiisii hore way wada socdaan oo micnaheedu waxa noqonaysaa in haaskiisii hore iyo arurtiisii uga aqal uu ku wada kareeyay oo halka uu dejinayo mar hadii way wada socdaan la taamicneed waxay tahay inay isku noqonayaan waa arrimaha dhiigkarka ku riday Naciima Chokar oo ilowsiiyey ninkan inuu abaal u galay u hiiliyey rasaas lagu soo ridayay iyo dagaalkii $5 uu qayb libaax la ka soo qaatay waa arrimaha ilowsiiyey ee macal Sayid Cabdulla Xasan ee qabriga uga daba gashay ee tiri waa qasiis نقول على كده نيلا هي تحشط نيلا نياها ما يقرأته إن مركا نعيمة شوكر برنامج كعيدة وحيا لفر بربي أذو عروت ومن ذلك هو بعد كدوال نحقف غير يبي وعالي مع أصحاب تسم كوريسي مع الكمال اللي لفر لذي أي كوريسي ويري وان كنت هاجر وكل واحد نفسي يدا ما كنت الضباط ما كنت سلامينا حف بكداف نعيمة دينا ما تشعلي بعثانا باي باي حف كواني هراي كاتغانا مي بيست فريند ولا شي قال يا ابو ابتريدا مو حنا ديكو كعبا ما كان ما هاس اي كحنا باي ارنت كلي اوغادن عيدن حتى نيسي راعي وحي تهي كبا دلا فديدا سؤال ما وجيسا وحي كوتين مر هاتيا تشيغا تيما ولي بام سو غورتي تشيغو نو كدغيا ما لغا يابا ان غبر كلا غوسو اروس حنا كو ديغتو waxaan ku waydiin lahaa halka asoo waxa joogta magaalada jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida ma laga yaabaa jigjiga inaad aroos ku dhigato aroos labaad ama aad ku guursato oo degtaba
inaan ma aqaan inaan horeyna ku sheegay horta inta jigjiga wana soo guuray madama gabadhan markay su-aasha weydiinayso waxay laftigeeda ka warhaysaa in ilka case uu xaaskiisii hore iyo caruurtiisii usoo raraya jigjiga wasabaha ay weydiinayso sidoo kalena mid kalaa kugu daray taan arrintan sii gudagelina ragga anigana ku dhaho ninku markuu doonay inuu gabadh kale guursado nin kastoo ragga ka mid ah afkiisa kama sheego nin kastoo waxa qoraya may walaaltii hore igu filane wuxuu ka faqayay in qoorta mgaas yaa haddaba ilkacse waxa uu yidhi inaan kuu sheega garan maayo jigjiga ayaan usoo wareegay inaan maraykan ku noqdo ma doonayo inaan ma aqaan inaan horeyna kuu sheegay horta inta jigjiga waan usoo guuray maadaama aan waxaan intaa usii raaciyey waan ogahay in ragga loo baneeyey afar xaas laakiinse inaan noolaado ayaan u baahana waan ogahay ninka ragga eh ilaahay baa u baneeyey afar laakiin aniga hadda inaan noolaadaan rabaa inaan noolaado ayaan u baahanahay wuxuu intaasii raaciyey marka rabo inaan dhinto ayaa mid labaad raadinaya guursanaya markaan rabo inaan dhinto ayaan mid labaad raadinaya waa tahay calaamadaha raggoo dhan baa ka siban nin kastoo magaraystaa nin kastuu si kastuu kuu jecel yahay xitaa hadduu doonayo inuu guursado xaqaa ka sheegi maayo arrimiisu waa sigret magaraysaa taargetkiisa iyo weerarkiisu meel buu yaala magaraysaa anyway naciima joker arrimahaas ayaa ka xanaajiyey oo weliba waxay ogaatay inay xaaskii hore isku noqonayaan had iyo jeer lamaanuhu markay doonayaan inay isku noqdaan caruurta ayay isugu soo marmarsiyoodaan wuxuu yidhi caruurtii baan soo raraya ogsano hooyadii laga rabi maayey way wada socdaan ya halkaa maxaa ka cad halkaa waxaa ka cad in naciima joker ngans yah ku darso laakiinse naciimay walaalo arrinkaa lama ammaanay wallahi xashamaduuda cimaadda kaa dhacda may cimaadba sit may kookaradii baa kaa dhacda may astakfirulla aqyaha erbada hay gelinina awal maxaa ka dhacay ii sheega waan ilah mid baa kuu sheegaya dadyow baa jira aniga aad ii meegayo lahaa reeraha maxaa ku dhex geliyey bow haddaan adiga ku ammaano waxaad odhanaysa aabbow wallahi runbaad jeegtay hore u socdo haddaan gees kugu sheego waxaad odhanaysa bowe bale ma jirto runbaad jeegtay ku socdanaysa haddii laakiin sida ogaadan alaamaagool wada caaya samiya xaasha waduud walaalka ammaanto waa qorow ya inaad ka hadashaba ahayd markii naciima joker ay lahayd ogaadeen inay gabyaan waxa ogeysa fulanimo inaad markaad noqoto u jawato maataalahayd oo tiraahda nimankan fulima ah uu nimankana difaaca ka xishood inaad tiraahdabeh tusaale yar baa ku siinayaa reerka layla kasta la yidhaahdo waxaa lagu sheegaa darbi daarood laakiinse magacu sidaa u yeela maaha waa darbi majeerteen baa la yidhaahda yaa waa lagala xishoodan garaysa dema layla kase iyo ogaadeen miyay wada degaan jawaabtoo maya markaa layla kase iyo difaacaan adigu kama tegay igu reer ani waxba sheegsheeg mayna badhana gelina niyo yaanaana qabsanayn aan macasalaama niyo waxay war inii maahay niyo bye bye niyo bye bye